ciidamada ammaanka dowlad goboleedka puntland ayaa magaalada boosaaso maalinkii shalay ahaa ka qabtay saddex ruux oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab warar laga helayo laamaha amniga ayaa sheegaya in la qabtay xilli howlgal maalinkii shalay ahaa laga sameeyey suuqa magaalada boosaaso iyaga oo lala socday dhaqdhaqaaqooda kooxahan laga qabtay magaalada boosaaso howlgalkan ayaa subaxnimadii maalinkii shalay ahaa ciidamada amnigu gebi ahaanbaxireen suuqa weyn ee magaalada boosaaso waxaana ay wararku sidoo kale sheegayaan in ninkii horkacayay kooxdan oo ay saraakiishu sheegeen inuu somalilan deegaan ahaan ka soo jeedo ubaxsada haatan yahay ciidamada amniguna ay haatan ku raad joogaan saraakiisha amniga ayaa ninkaa horkacayay kooxdan la qabtay waxa ay magiciisa ku sheegeen cumar maxamed aadan saraakiisha dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada ayaa warbaahinta alool t v la qaybsaday natiijada howlgalkan shalay ka dhacay magaalada boosaaso iyaga oo raaciyey in hub iyo saanad ay ku jiraan bastoolado iyo qoryo lagu soo qabtay howlgalkan ka dhacay magaalada boosaase ee xarunta goblka